dad badan ayaa inta badan noloshooda la daala dhaca caqabado kala duwan la kulma iyagoo bulshada qaar keedna laga yaabo inay nolol aad u wanaagsan ku nool yihiin aba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa wareejiya gaari gacan kaasi oo uu ku wareejiyo qare ama habhab si uu nolosha qoyskiisa oo wada bukaana cilado kala duwan qaba ugu maareeyo waxa warbixintan soo socota nooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ma aha nolol sahlan in qoyska kooban hablo oo kaliya hadana wada itaal daran in noloshoodaad ka maareeyso qare aad ku wareejiso gaari gacan dadka xanuunsanaya waxa waaye maamo laba maamo iyo labada iskabood waa oo mid eerna dhinac uga taal dhuntana bur uga soo baxday maamadaas oo indhala oo ayduna jirano sokor iyo wax ku dhaceen iyo dhiigar iyo ayaydan oo aniga dhashay oo ayaduna cutiya afartaas qof waa noloshooda waxaas haddaad u jeedaan waxaan ahayn oo ka maareeya ma jiraan arahaas ma dhino afarta xabo gaariga oo maahan la filan bilka xataa aan u qaadi karno oon xoog lagaga dhamayn xataa guriga oo ina isku filnay qare aad ku wareejiso gaari gacan waa nolol badi dadka soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay mid aad u liidata balse aabe axmed cali maxamuud ayaa aroor waliba u kallaxa si uu u dabari lahaa nolol maalmeedka qoyskiisa nolosha qoyska waa kuma filni waa wax iska macaawo dad jijiran waa iska jooga ilmaha waa jijiran yihiin ilma yar yar oo dugsigooda iyo iskoolkooda aan awoodin waa jiraan waxaan inta wax caawisa aan ka codsanayaa in il gaar ahayd nagula fiirso daawad maba awoodaba qofkaan eernada ku taallo inaan eernadaas kale aan geeyo isbitaal geeyo ma awoodo buraad dhuunta uga taal inaan isbitaal geeyo ma awoodo maamooyinkan oo xanuunsan ma awoodo afar ruux oo haweena ayaa hoygan ku xanuunsanaysa waxaana ka mid ah Khadiija Axmed Cali oo sheegtay inay horey u ahayd qofka kaliya u dhaqdhaqaaqi jiray qoyskan guruna wax wiilaha u dhaqdhaqaaqa mal aan waa jirana ana u dhaqdhaqaaqi jir waa xanuunsanahay sidaas darteed ummada Soomaaliya meel kasta ay joogaan ilaahay wax siinay waxna la soo gaaraan anigana waa xanuunsanahay waa jiifta wax wiilaha guriga u dhaqdhaqaaqay mal hal aabo waayay lahaa gaar gacan ku xamaalo leebis oo qaramar leh mahna la waayay oo gaba Ambiye Maxamed oo Idris wadaag yihiin qoyskan wada buka ayaa codsatay in gurmad degdeg ah la gaaro maadaama aysan lahayn dhaqaaq fiican. Hooyooyinka oo saanahay ayay kala hooyo wadi u dhaqdhaqa jirtaa shaash aan u dhaqdhaqa iyadana eerno iyo waxaan ku uriyay minko laga qarxiyo oo Ilaahay ka qarxiyay ummada kuma qarxinay oo inaan ilmo ku dhalin oo ku dhibaatoota ay ku rafaaday. Waxaan ku uriyay anigu duris raayna aan ku aan ahayn oo soo booqo karin aan idin haya. Ajab Cali Jimcaale ayaa sheegtay in qoyskan ay u baahan yihiin gurmad dhinac kasta maadaama ay yihiin dad aad u liita. Gurmad Ilaahayna waa ka rabaan bil'aadankaana waa ka rabaan inuu Ilaahay masrunka wax uga soo qaado. Waa iska jeclaanayaan Ilaahay wax uga soo qaado muslimiinta. Marka gurigaada waxaa la isoo inuu wax wiil u sameeyo. Ma guul u shaqeeyo qof u shaqeeyo wadaadkaas oo la naqdo gaar gacankaas oo iska wado Ilaahay isaga bariyo iska bax. Wax kale uga baxa guriga ma jiraan. Waa nolol adag oo Alle og yahay balse Khadiijo ayaa sharaxaysa xanuunka hoygan ka jira. Guriga afar qof ka xanuunsan. Aniga iyo duq waayeel hooyo iyo hooyo kale waayeel iyo gabar walaashay iyadana xasaasi ku dhacday iyo neerfo anigana buro iyo eernaa ay igu ay hayaan waa xanuunsanahay sidaas darteed ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Ilaahay wax siinay waxna la soo gaaraan aabe Axmed Cali ayaa bulshada Soomaaliyeed u bidaamiyay goobta lagala xariiri karo dadka ay daawanaya waxaan ka codsanayaa maadaama qoyskaas iska tababar daran annahay oo dad jirjiran oo joogo waxaan ka codsanayaa intay wax haysata iyo inta samafala inay samafal noo fidiyaan aan ka codsanayaa waa lambarka furahaygu waa 8366687 furaha 8366667 Maxamed Xuseen Axmed RTN Muqdisho